السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي يا الميل كستاه ودوني ذا كجوتان بل كسر هذا وركي قدام بي عيارها كبدا عقتها مالكة وحنيجي دونا وركا كوساب سان تشيلسي أو كليب سوق عيار توجا سوين أسوق الشيء ولبنا دوني سه أنت أنا كليب سوق عيار توجا حرمين إني لسان هديك على بلو والله يا باسيسكا حالة ده كريستيانو رونالدو كد مالنتي شلي أو أي دروب ما كوهري ولا شقيان تنهد ويسكون عين بن وحكش وشيء دونا مانتا وحنيجي دونا إنجليزي ده بلد جاية إيه عارم كلو كوساب سان وربحنا دي قدام بيك واحد هذا إيه كمال داري كمانتا صاحب يال إذا كنا نوع ما بدو سكراب كنا صار كوجين القصة والكروجري شيرت إيو لايك تنسك تدري كان ساعتك يا رجعل بالبرنامج كنا وقارع سو قد بنت برنامج كنا نوحة كخيب قادنية أسكنيكم أو ويسيني سمع مش هذا إنسان الدوسية كلابا كن لباتري لابا لابا كلها تصدح أي فرمان جامعة لها تركي جاي خبروس سياد وها شوق خيب نويس غاري ساكتو تبا هاتري شن بقول كيبا سو حريسو وابسيتك www.askunicom أما الحرير حفيس كوكولو الشركة دا أسكنيكم حرين تجامعة لها قاس كاي تركي جاي خبروس والعقلان أسكنيكم وعاويه أرديقا ورسابي يا ولد السلام يا بلواكا يو عياري بان ايجي دونا رونتي وح عيار او دنب مجران بريهان لدعون دونا حالي فبول باقو دنب يسان اركي يو قدودو يا ينوال لقب دي رونتي وح ويان باشالكا كود ارادة يعني انت اسلاها يان يعني ارمي دو كف اللين ارمي دو كف اللين از ديار انت بيها دموكتا انت كمشيل دقي عيارين سبتدي بيها دانا حد عيارين شلي oo ay wajahayeen kooxda Strobar 3 gool baana lagu garaacay walow dadka qaar ay ciyaarta ka soo qayb noqdeen sida Gomez oo kale Kanota ku soo bilowday laba ilmo yar yar ba geysaha la dhigay Stilman la dhaxda ku jiray laba ilmo kale dhaxda dhigeysaha laga dhigay Carvalho ugu weynaa iyo Elliot ayaa naciid laga dhigay mid kale Jaba Jaba nac kale laga sii dhigay kadib Vandenberg iyo Velebis iyo bal hadduu ilmaha kale buu kala qancinay mooyaane ragiisu weyn xataa maanu ciyaarsiin isaga marka wax hadda kadib oo ciyaar oo kala dhiman ma jirto kaliya siisaka bilaabanaya waliba habeenka jimcaha waxaa lagu furi doonaa Premier League Crystal Palace iyo kooxda Arsenal marka wax weeyaan ciyaar saaxiibtinimo kala ma jirto micna hadda kadib ciyaar si fiirsanayso waa ciyaarii seriiska ahaa ya ee hadii lagaaga badiyo dhibcad aad lumineysa weeyaan marka 10 bil oo soo aadan ayaan ugu gudgali doonaa insha Allah oo horyaaladu iyo Champions League lagu raaxaysan doono ila kadib حتى انت عيارو سعودان كوبك الدونك لقوا هذه دونه ويهي واركا هو وين محا مانتا كميدا جلسي اياك الابسكو عيارتو قصو اللابطي جلسي مركان وا سيريس جلسي ماه سعودان عيارتو بيقادن دونتا او دفاع اسوكو جلا وريهان اسوكو جلا جلسي سيسان كدير بدباديان بيدونيان او نيكي بوهلي اها بريهان انو كوحد اوكو عبالا فيلي ياو انو دبو لسو ولي بهاد دوحال شيقيا اني ففانا اي سي سيريس جلس ادونيسو بل ستو براه كوحدة لستر سيستي نيكا روتشلس ليرادو اي دي دي ففانا انو اي بي هاي وحانو عدي عيارتوغ مسلمكا انانو سوق سارنين او اي اسكو مبدأ ايهين اساق اي مدحة كوحدة او عيارتوغان قطر تبادن انو اي بهاين مادام جلسي كبحان كريستيسان يردو غير ركالة كوندان لغو غراعي ندفع بيدونيان مالكا جلسو حالا ايهو اسمت لي بيدونان بال لي هاي هدي حتى كوا ايليهن ما ايبينينو ولو حسكو دي دونان لا اسبوع عدبه انيش بوش غرايان اريكا ففانا غافارديول او لبنين او دفاع رونتي حالدو دا ادك يمين اربي بو جوغا حتى تيما فين ربا ادكا بدلين او يرادين نيكا كان وحو جوغ هالكان وحاكا يابين يسيسكا جلسي اوليس لهاي دغالب بدن بال لغو بحنا يايو نمد عصب ايا يماذا يو ابرونفج بدلي دونا لكن وحال لي ابرونفج قبتيس عدك شدون تمالا Abramovich wuxuu ahaa ninka kooxda soo dhisay Chelsea ka dhigay muddadii uu joogay kooxdan kooxda ugu koobka badnayd kubadda cagta Ingiriiska oo dhowr iyo laba koob arursatay waqtigiisii hal koob oo u dhinaan maanu jirin waxa la dhahay ninka kan dardar buu ku bilaabi doonaayo laakiin Chelsea iyadu leeyahay lacag bay bixin doontaa wali ciyaartu ay rabaan suuq kama haystaan laakiin waxay xataa hadii ay Leicester aqbali doonto baa leeyahay iibka ciyaartoga Fofana waxay Leicester ku iibin doontaa leey lacag dhan 85 milyan bay ninkan madaxiisa dul dhigeen taasoo ka dhigaysa xaaladu mid adag laakiin Chelsea isma dividend sidoo kale waxa liiska ciyaartoga doonayaan ay ku jira ninka raado Denzel Dumfries oo Inter Milan u ciyaara dambeyd kamid kana ciyaari kara difaaca dhana ciyaari kara iyo ninka lagu magacaabo Milan screener maalmaha soo dhaaf marka blue waxay doonayaan suuqan inay ka imaamataan hadii kale seasonkoodu waa loo yaabi doonaayo cidii dhan way soo dhiseen ahay marka Chelsea suuqooda inay badbaadiyaan xil ciyaareedkoodu bay doonayaan arimaha ku aadan ninkii Messi aha oo hadda u socda inuu ka daba gaaro Dani Alves ayaa xal ku darsada koob kale wayse ciyaaraha ugu dambeyntii Dani Alves iminku aad baa lagu dhawaanayaayo marka saddex koob u dhaxeysa iminku Messi koob laad buu ku darsaday koob kale ayuu duu qaaday laba koob ayaa loo soo jirsanayaa Leo oo ah ninka ugu qaadida badan Ballon d'Orku ayaa iminkuna u socda inuu noqdo ninka ugu koob qaadida badan maalintii Bologna ayaa lagu shubay waxa weeyaan oo waxyaabaha ka caraysiinaya Cristiano Ronaldo
in uu Manchester ta wax qaadi karin uu la joogo ee shanta sano koob la'aanta ah ya waxa ka arisiin waxa kamida ninkan baa ku xariiray gaaban ee Messi maxay yelay sida ganacsatadu ay u xisaab tirsadaan ama u xisaab xiraan yeerki ama mudooyinkii lagu heshiiyay loo xisaab xiro bahasha ay waxa soo xarooday ayaa Messi Ronaldo markii ciyaaru ka fariisanayaan laysu xisaab xiraya oo leeyahay horta dhanka koobka ayaa ku badnaa dhanki baldoorka ayaa ku badnaa dhanki goolashan ayaa ku badnaa waa sida ka marka labadan waa laysu xisaab xiri doonaa oo meel walba ayaa laga wasabta lagu leeyahay Ronaldo wuxuu doonayaa inuu rugoogiisa jabniga hor u sii wado ee goolasha si aanu Messi u soo gaarin ilaa meeshaas uu xisaab xirka xitaa inuu way soo galeysaayo Messina hawsha intuu ka sii xirayaayo dhankiisa wuxuu ka sii xirayaa koobka wuxuu isleeyahay adigu baldoor kolbaya maryaan meel fiican haysta kama soo daba gaari karo isleeyahay bal koobka sii badi isleeyahay Ronaldo Messina farqi koob weyn baa u dhaxaya marka Rudi ya Lionel koobka waxa la ku darsaday hatta Messi waxa loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta baa loo doortay waa ninkii furay goolka 4 bayna bishi ku badiyeeno celebration bay ku dhufteen bishi Ramos iyo Messi halka bay ku arursanayaan koobka marka waa kaayo halka bay xaaladu maraysaa iyo Paris Saint-Germain iyo ninkii Cristiano Ronaldo ahna jamaahirtu maynad waxay ku eedeeyeen shalay inuu qasaariyay gool durba markuu ku soo laabtay ciyaaraha Manchester uu durba dhalin karay ciyaartii falkaano Manchester waxay ku dhamaatay barbaro goola maanta Cristiano Ronaldo waa laga badiyay imi kuna barbaro way galeen xirirka Manchester oo bilaabay rabma ama bilaabanaya dhawaana si isbuuc soo aadana Red Devil baryahan ina tagtaag ay ku soo laabtay haye waxa leeyahay cudurka baad ku soo laabtay oo kufufuga iyo wararka iyo ya bilaan bari hor waxay ahaayeen unbeaten record fiican bayna wateen laakiin iminku ina tagtaag ay bilaabeen ya marka Cristiano Ronaldo marka oo afka hore goolka ku ah dila ayaa shalay ay ka noqotay baa leeyahay markii Janis uu goolka hortiisa taagan yahay oo odagu kubadii marsiyay cirka Cali Waraabay uu marsiyay ya jamaahirta Man United baan aad kaga yaabay inaan odagu yaacni isdiyaarintu ka soo daahay darteed ay u wacantahay mid taayo lugta bidhayd buu odagu ku laaday kubada taasoo keentay kubadii inay cirka gasho oo ay korka marto marka odagu waxay leeyeen taageerayaasha odagu marada ka dhacday oo wuxuu qasaaray bay leeyeen gool ku taabasho ah oo waxay leeyeen waa goolashii Maxamed Qadar intuu gool hooyo intuu la kortago wareysto sinta kaga dhalin jiray gool haya ciyaarada moodo goos tagtay kara maanta yahay yahu Maxamed iska jir meelaha tagaysayso dadka qaar isay isku tag laakiin oo isku agdhawaan kafta ka ila dheerada bal ciyaamada Ronaldo ya kalidi kama taaban karay waan ogaahay laakiin waa lagu maadsaday odagu markuu qasaariyay gool albaabka loo dhigay Ronaldo tibdhayd lugtiisa bidhayd waa laakiin Ronaldo asagoo lug ka daciifaya mala inkasta lugta bidhayd uu noo hintiisa naturalka dabiiciga laakiin Ronaldo waa nin madaxa lugaha bidix midig senta dhabarka meel kasta kaga dhali kara gool waa sababtu yahay aan stoppy ball laakiin markuu goolka khasaari jamaartu waxay leeyeen oo Ronaldo oo gool meesha taagan khasaarinaya malaha taas waxay dhacday buu leeyahay inta anaga isdiyaarinayna buu isna Instagram ku mashquul bay leeyahay macna inis xil isdiyaarintiisa xil ciyaaradka Instagram ku qaatay bay leeyahay maadaama inaad u diidan kan ku soo biro isdiyaarinteeda waxay leeyeen malaha inuu Ronaldo goolka nooca qasaariyo Instagram ka uu xiyaa xil ciyaaradka isdiyaarinteeda ka dhigtay ayaa ugu caan bay leeyeen mid kale wuxuu leeyahay si Ronaldo goolka nooca u lumin kara mid kale wuxuu leeyahay oo wuxuu rabaa inuu jamiyo ka ciyaaro raba habkaas uu bulan u tuuraya Champions League ma raba ana Europa League ma raba yuleeyay saas uu gool u tuuro ma jamiyo ba goolka nooca laga dhalin kara yaani laga khasaari kara jamluug badna ku waalanaysa sas badna gool kor u marsiinaysa mid kale leeyahay mid kale wuxuu leeyahay war kubada guriga xataa way dul laaftay buu leeyahay mid kalena wuxuu leeyahay Ronaldo midiisu wax ma gooyi karta baryahan buu leeyahay goolka afkiisa hore dilaa kuma noqon karo maxay ugu yaraan isagu laba isbuuc buu ka dambeeyaa bandhigiisu ugu fiicnaa waana sabab isbuucii ugu dambeeyay asagu isdiyaarintu ku maqnaabay leeyahay walow Ronaldo tababar gooni ku sameeyay Portugal lagu wuxuu leeyahay Ronaldo laba isbuuc buu ka dambeeyay wuu ay leeyihiin banigiisa ugu fiicnaa marka odagu waa lagu maadsanayaa walina laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United Saha ayaa aaminsan Luis Saha in hadii Ten Hag iyo Ronaldo seasonkan ay wada heshiiyaan oo Ronaldo uu ka laabto go'aankiisa bixitaanka Manchester wada joogo Ten Hag oo kooxda cajiib ka dhigay sixina u sameeyay iyo Ronaldo si joogay wuxuu ka dhigayaa wuxuu sanadkan Man United waxay ku soo bixi doontaa koox wax kale ah oo seasonkan laga yaabay Man United soo afjari doonto 10 sano oo horyaal la'aan ah yaani ku dhow tan markuu Ferguson baxay walow super computer Manchester City 1% oo 1% oo Janis uu sii wuxuu leeyahay hal dibic ka hal Janis ka badan ma jirto leeyahay kan Red Devil horeal ku qaadi karto yaani wili way ka shakiyaan laakiin sax wuxuu aaminsan Red Devil iyo Ronaldo
يتين هك أول الجو سنة كان إن مان يونايتد أي وحوين خبصة دونته أيو أميسي هاي ماركا لكن كريستيانو رونالدو شلي وحال دريمي إنه دقل رادس هاي دور بمر كي جوهر يسوي تين هك كعج ياري وحال كي رونالدو أو تاتي كذا توبر ولا خبصة دي مروح ذاك يسا يقو سكورة يا رونالدو و يعني لا يس وحن ما يا ماركا الواحد أركي يسوي قاعد أنت مدح سارة ده هي ويا واحد دور بشلي مو خني سبه إني اللي بدن ينبق دقل مين رونالدو دربتين هاب يعني كعرو ذا رونالدو دخل دخن كيسة حتى رونالدو وحال أركي ما كي إلا بدري أفرشين دخ كذب شافر تقبل عياري أفرشين دخ كذب كل زكاة ما فريسة رونالدو إلا من لما يسان عيارته وحال رونالدو بورسيست وعرتي قرون كسي بحي عيارته عندما وانا وح خرد عيار عندما عيارته إنو قرون كبحو بورسيست وسيقاتي وحاس روحي عدينا متخانا رونالدو ودقال رادس تين هاك يا وحو رونالدو كوفا صح ايو سمين يا رونالدو وحو سيقول كوفا صح لها بو رونالدو سمين يا ايو مركو حالي يلا بدان اسم السيحين دورانو كريستيانو سيكا استاو الرابا اللي انو كوحو كبحو إلا هادان ميل او آذي كرا لما هاي داد كي نواد دي ديني ورونالدو انتو واركا نيو نيكا ما فهمي كارتي نيو وحبها اموغ دان نيو نيكا وحبو واركا جلسي وحال رمد دونيسو ميوشان وحال رمد دونيسو بيشي مد دونيسو داد كي لما مدد دونيا مدريد وما سعودو الاثليتك ويدي دين يو انتو سعودان نينكان نينكان دقال بو شالي رونالدو ولاغي نين دقال رايس ولا يقانا معانك وقع سدا لكن تين نقول يسو شالي بوركو واركي نينكان دبي عديسة خلف سنو سلي نينكان ارما المهان يري ريسك قول دامان بو سلي هاي تاوا تايو ميدا كلاو ميسان عيارة وحاكمي دا افرتون وحي ديبو سعيل نيسا عيارتو قودي هوري اي قواي وحالا شيغي امينكو اني قركو ساريهين ديبو سعيل نيت عيارتو كان مادام نيكان وكجر نيسك عيارتو بيدي شي فسحيسو حلي بارشلون لشيغي وليني دابور ديسو لاعب كلاو مقا عابو سيستر أسبال كويتا هالكا جلس ريدو تايني فرانك دي جون إني خاتان فأولونسو خدو دو بارشليسكو وقجرة عيارتو كلادو باسوق إيبسكو عيارتو لغور هادين يايو يا أو أي كوحوا وين يوروب هادين يايو بارش مركا لأيغو حالا دا بادن با إسكور سارن أرينكا فرانك دي جون شافي مستقبل كشاك أيو قلي ولو مدحونا ولا يوان عشان دونا عيارتو بارش وحيد دونيسا دستيني إيبيان ولو عيارتو أن ربينو يبحين إنو بحوما ربيو بلس بارش وحيد دونيسا إني خاتان عيارتوغا سيسر أسبال كويتا حتى ماركوس أولونسا الكابي كدونيان وحسر أوغي جلسي يو بارش حير كودن وحمادي منو يقودن بي مركي بارش يكو قراء عنكو وكان رور صحيح سيد عثمان دنبيلو يوغي سي عشتين لندوسكي الربين أو يعني إن بدن كستو يعني بارش مكستي كل ويت حتى كون دا كجرة إي رفينيا كجرة ميدكلا سواريس ايا سيوين لغو سلوهي ودا كيسا أوروغواي هالكاس دالحيس بوكو تغي جري لك إيميكا سيتوس بوكو دوريك تيما داما كوبا داعك تيرو برو نيكان أي قادة كالويسي وحوسيق لابتو ودن كيسي وحانو ديب قول لابتو كوح ديسي أسو عياري سافشي ديسي قولو سو سمي يلا بكون إيشانتي وكوح دا ناشونال هالكا أيوهيس عيارو كورو ماي دوناي سيوين بانا لويس ألبرتو سواريس لغو سلوهي يا ميدا كالانا فانداج ايا اميسان سنب عيارات كان ايو محمد صالح لصو بحيدون وبنقيس وقفي عن ولو سيسان كلا صورة فحتى او ادو عدري محمد صالح هادان او حالي سيسان كان ادبو عدري دون اولي مادام محمد صالح اي يعني ساميسي هجيس عزبوني سين تيسا كوحدة ليفربول مادام هادا شيس كيسي لاصيح اي او سيجو قدونا كوحدة فانداج او اميسان محمد صالح ايو لصو بحيدون وبنقيس وقفي عنا كدبكو من شل ديقا يكوانو كاقادين ستي waxaan salaax sisi kala soo dhaaf oo kulug lahaa 30 iyo 7 gool ayuu kulug lahaa isagoo caawiyay 33 gool waxaan u caawiyay 14 gool wuxuu ahaa xil ciiradkiisi ugu fiicnaa ee labaad buu ahaa laakiin ugu fiicnaa wuxuu ahaan doonaa ki 2018 kaas uu kulug lahaa 4 iyo 3 gool laakiin fantaj wuxuu aaminsan sisi kan maxamed inuu ku soo laaban doono banigiisa ugu fiican sidoo kale fantaj wuxuu sidoo kale aaminsan yahay haalan inuu la iman doono banigiisa ugu fiican walow haalan maalwood maradu ka dhacday uu wiilkii yara walaacmay wala hal waayaabay yahay war meeshan premier league baa leeyahay yaani kama hadlayo inuu gool qasaari yaani meeshan toshkal squad ifinaya waa meel dadku ay war ka dhigtaan hibil yaani pressure baa ciyaartu ugu fuula ciyaartu uga nasanaya maanta la liiga iyo bundesliga iyo serie a ciyaaraan aan laga daba qaadin baasha warbaahintu meelaha way dagan yihiin warbaahin waalan baa ingiriis joogto dadkii ciyaari jiribaa inta warbaahintu ku soo biireen wada falanqeyaal noqdeen bay dadkii wada caayaan marka meeshan looma noolaan kar wiilkii waa yaab wuxuu leeyahay ya oo hal maalina wax khasaari baa saar dhan lay raacayaa wuu leeyahay laakiin fadlan wuxuu aaminsan yahay inaan shaki qabin wuxuu la shak kama qabuu leeyahay norwegianka awood uu leeyahay wuxuu leeyahay ninka kan wuxuu leeyahay tayaad u qatar badan buu leeyahay waxaana uu difaacay ingiriiska ku dhibi doona nolosha ya ya noloshoodu wuu ku adkeyn doonaa uu leeyahay yaani wuxuu leeyahay intaan ka arkay halan waa nin laacib uu leeyahay walwan wada hadlin buu leeyahay balse waxaan aaminsanahay uu leeyahay maadaama wariyahan qatar badan uu yahay ninkan inuu difaacada premier league nafta ku dhibi doono ayaan aaminsanahay uu leeyahay xilli laacibkii kooxda arsenal bernardo leno uu tijaabada caafimaad marayo kuna biiri doona isbuucan kooxda kubadda cagta ee fulham England waa laga dabaaldegayaa lagama seexan ciyaartoogina iyagoo hero ah ay wadankoodii
maanta si weyn ugu dabaal dagayaan waxaana ay leeyihiin koobka guriga ku soo laabtay yeah it's coming home bay leeyihiin gabdhihii way dabaal dagayaan england taariikh bay sameeyeen ingiriiska ragoodi gabdhahooda waayadan koob maanu qaadi jirin laakiin xalay aad bay ugu dabaal dagayeen gudaha ingiriiska ilaa hadda dabaal dag bay ka wada laga ma seexan yeah dad la tilmaamayo ilaa iyo 2 milyan oo dad baa isoo soo baxay ciyaartoygii waa ka gabdhaha ahaa ee xal ku guuleystay koobka euroguna waxay ku dabaal dagayaan gudaha ingiriiska taariikh weyn bay sameeyaan waa markii ugu horeysay ee koobkan ku guuleystaan waana markii ugu horeysay 16 sano kadib ingiriiska ragooda ama dumarkooda wax ku guuleystaan taariikh bay wehed markay xalay garaaceen waddanka Germany xitaa waxa jiray celebration aan ah oo aan la ilaabi doonin markii macallimada ingiriiska oo hadlaysay ay soo dhex galeen ciyaartoygu ay miiskii ay ku hadlaysay ku dhex boodboodeen waxay yiraahdeen maanta caawo ixtiraam ma jiray yiraahdeen macallin annaga waan dabaal dagaynaayo yaa waa ka iyadoo runtii sidoo kalena la yaabay waxay sameysay gabadha lagu magacaabo Russo markii Ingiriiska ay goolkii labaad ka dhaliyeen Germany waqtigii extra time ka ciyaarta ayaa waxaa jirtay warqad tactic ah uu soo dhiibay macallinka Germanka ciyaartoogiisa ay waxa halkay gabadhii ciyaartooga Germany akhrisanaysay inay gadaal ka qishiisay gabadha Ingiriiska Russo yaani Ingiriiska si kastoo koobkan ku qaadi kara way sameeyeen xitaa qish ciyaartooga Germanka loo soo dhiibay gadaal gadaal ka fiirinaysayo yaa laakiin daagirashu qaar waxay leeyeen xitaa haddii isku dayday inay warqadda aragto warqadda wax Jarmala ku qornay ma Jarmal bay taqaan idoo Ingiriis bay leeyeen xitaa Rahim Sterling ayaa Declan Rice ayaa amaanay gabadha Ila Toni waa gabadha goolka kuwaad Ingiriis ku dhalisay waxay dhalisay gool Meesiyado markii kubadu gool hayo la kordhay kubadu ka dulqaaday waxay baraha bulshada aad ugu amaanay Rahim iyo Declan Rice waxay leeyeen Alla muxuu gool ah bay leeyeen malaa waxaan israadaa Rahim isagu xataa goolka ma dhaafilay barmalayn iyo gabadhu dhaafisay ninka ka gabadha yaani dhaafisay gool hayo goolka wuxuu ahaa intii gabadhu gool hayo la kordhay karka ka qaaday wasiga uu taariikh Rahim waa maamulihii wax khasaarinta buu ahaay xitaa boqoradii Ingiriiska baa maanta u hambalyeynaysa gabdhaha wadanka Ingiriiska heroga noqday ee koobka ku soo celiyay wadanka maadaama ragii ku guul dareystay igoo dhahaya koobku waxaan ku soo celinaynaa gudaha Ingiriiska igoo dhahaya Italiyaanka fajiistaha ah koobku qaaday yaa laakiin kuwan waxay ku soo celiyeen koobka igoo dhahaya coming home rasmi koob gudaha u keenay walow gabdhuhu ka fogaadeen penalty baashu gaarto ciyaaruhu xulul ku runtii aad baa wali loo jecel yahay wixiisa way leeyihiin haddii qii euro gabdhuhu sida ku soo dhamaaday koobka adduunka iminka waxaa ka harsan 112 maalmood 3 saacadood 36 daqiiqo iyo dhowr il birqsi saaxiibyaal nabadgelyo.